dufcaddii shanaad ayaa ka qalin jabisay dugsiga xirfadaha haweenka ee Maandeeq 1 oo ku yaala magaalada Tanlaas Caanood ee xarunta gobolka Sool. Ardaydan ka qalin jabiyay ayaa tiradoodu kor u dhaafaysay 70 arday isla markaana bartay xirfado badan oo ay ku shaqeystaan. Xirfadahaasi ayaa waxa ka mid ahaa cilaansaarka, tulista harqaanka, dharku tulista iyo qurxinta haweenka iyo waxyaabo kale. waxaana loo qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo dhiirigelin loo muujiyay ardaydaasi baratay xirfadaasi ee ka qalin jabiyay maanta iskoolka Maandeeq 1 ee magaalada Laas Caanood. علي محمد oo gudoomiye ka Maandeeq 1 ayaa sharaxaad ka bixisay xirfadaha ay bareen ardaydaasi waxayna sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay xirfadahan ay bartay iyo shahaadooyinkan maanta la guddoonsiinayo. waxayna sheegtay inay juhdi badan ku bixiyeen inay soo saaraan arday xirfad wanaagsan leh si ay ugu shaqeystaan. waxaa maanta halkan ku qalin jabiyay oo ku qalin rogtay oo ka bartay iskuulka tababarka xirfadaha ee la yiraahdo Maandeeq 1 Vocational Training Center hablo tireedu gaadha 75 hablood in ka badan insha Allah taala oo ku daba jirtaa. waa dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa iskuulka tababarka xirfadaha haweenka ee Maandeeq 1 raguna waa baran karaan diyaar baan u nahay insha Allah. waa dhisi doonaa waxaanu ka dhisi doonaa qaybo badan baanu ka dhisanay haddii Allah subhanahu wa ta'ala qadaro. ودوقتين ودلada gobolka iyo adduunka ka shaqeeya rag ba ka shaqeeya dumarku waa ku yaryihiin ninna ma ogola gabadhiisu inay udheel ka shaqeyso oo ay u baxdo rag ba marka shaqooyinka gala marka waxaan leeyahay ka soo qayb gala waa la idin tababaraya udheelada la tababaraya insha Allah taala si aad u samaystaan cuntooyin kala bedelan oo nafta wax taraya oo aqliga wax taraya oo dadka wax gelinaya cuntooyinkan aad aragtaan in muuqata ma soo koobi kara inta ay isugu jirto koob iyo laba ma oran karo. cuntooyinkan waxay isugu jirtaa macaan xalwad saarahan waxay isugu jirtaa keega kala duwan waxay isugu jirtaa beerkiiba yaala kalluunkiiba yaala oo dalkeena waxa kale oo yaala neef dhameystiran oo qudradiisi iyo bariiskiisi gudaha ugu jiraan baa yaala kumbulida madaxiin baa ka maqan ilaa beerkiiba aan wadnaa waxa kale oo yaala fadhiyada kala duwan bariisyada kala duwan roodhiyo kala duwan biskuudadii keegiyo aynan ka maqnay keega marna waa la sameeyaa marna waa la decoration gareeyaa waa la sharaxaa inta baratid cuntada sameynteeda qurxinta ayaa ka bedelan oo dheeri ku ay hablahan u barteen sameynteeda qurxinteeda ku darsadeen ma sha Allah tabaarak raxmaan waxana cunto qurux badan arday waa soo diyaarisay waa ardaydii la baray ee waqtiga ku guda jirtay barashada dhammaanna waxaan leeyahay ardayda baratay xirfadahan bulshada u faa'iideeya qoyskiina u faa'iideeya oo dadka gaarsiiya sidaan u gaarsiinay anagu idinku insha Allah taala u gaarsiiya iskuulka Maandeeq 1 walaalo badan oo ka soo baxay habla ee daafaca caalamka ka shaqeeya France bay ka shaqeeyaan Nairobi bay ka shaqeeyaan Garowe bay ka shaqeeyaan Hargeysa ka shaqeeyaan Garowe bay ka shaqeeyaan Laas Caanood bay ka shaqeeyaan iskuulka hadda macallimiinka qofku waa inuu xirfad lahaada sida uu naftiisa ugu dabaro waa dareemi karaysaa maanta qofku isagoo jaamicis kasta ayuuna darajadu helay shaqo una ka helay Soomaaliya laakiin ninka gaariga sameeya ama ka guriga wastaadka ka maanta wastaadku muxuu soo xareysan waa xirfad shan guri isku eegaya mid kasta waa $50 $30 70 uu qandaraasanaya lacag buu ka dhargi waxa loo wada xuskulinaya waa lacag oo kalena inay faa'iideysanayeen si hablahan u faa'iideysteen ardayda dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo hore u socda gabdhihii dadaalay ee soo bandhigay xaflad quruxda badan waqtiga lagu soo gudo jiray waxna soo baranayay madaxay saarantiin ma sha Allah ardayda ku soo gudo jirta inay qalin jabiyaan waqtigoodu dhow yahayna waxaan leeyahay fadhiga ka kacwada aragta ardaydii ka horeysay iyo ardaydii kale idin ka soo horeysay iskuulka ribood baa ka yaala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiinteeda sharafta leh aan soo baray wax badan ma sha Allah waxaan bartay hadii markii hore aan Maandeeq dhigan jirin hadda wax weyn baa dhexeeya hadda waan shaqeystaa gacanteeda ku shaqeeyay waxaan bartay makeup-ka qurxinta dumarka iyo xinaha ma sha Allah waan shaqeeyaa arusay badan oo ka soo shaqeeyo waan shaqeystaa in 3 bilood ka hor waxaan ahaa qof aan waxba aqoonin gacantiisa waxba aqoonin hadeerna wax kasta
ana ayaa isku filan. waxaan u mahadcelinayaa macalimadeyda Aasiya iyo maamulka iskuulka Sahra Mandeeq. waxaan bartay qurxinta dumarka, ilaanka iyo make-upka. maanta waa maalinta sugayay baa la isdhihi karaa. waxaan bartay si fiican baan u fahmay. Mandeeq waxay soo saartay warshad loo baahnaa in hore loo soo saaro. maaha markii koowaad waa markii shanaad arday ay ka qalin jabiso. dadaalka wanaagsan ay ugu jirto gobolkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed baa waan ugu hambalyeynaa. runtii maanta waxayna hor yaallaa wax soo saarkii ardayda ay sameysay. runtii waxaan u rajaynaynaa inay intan ay ka sii badin doonto dadaalkeeda iyo waxtarkeeda. runtii meesha waxay noo yaallaa cuntooyinkii oo kala duwan, saliidii oo noocyo badan dawo ka ah, iyo wax soo saaro badan oo kale. madal ay ku qalin jabinayaan oo u gaara dumarka oo madal lagu soo barbaariyay in dadka la baro wax gaar ah oo aan dadka ka dhaxayn. haddii marka iskool laado kale wax gaar ah la soo yaqaan baa la dhigtaa. haddii jaamacad laadana wax gaar ah la soo yaqaan baa la dhigtaa. haddii madal caamad laadana wax la isla yaqaan baa la dhigtaa. laakiin madashana waxay ka duwan tahay madalaha kale. waxaa la oran karaa waa madal lagu bartay xirfaduna waa wax gaar ah dadka dhan ma bartaan. intaasoo hablood waxaan maleynayaa mid kasta waxay ka timi gurigana waxaa ku nool qof kasta waxaa laga yaabaa dadkeenu waa dad wanaagsan oo guriga waa iskaga sii dhex nool yahay oo dadka martigelin badan baa loo sameeyay. wax laga yaabaa qof kasta oo gurigooda waxaa ku sii nool 10 qof oo kale ama family ahaadeen ama iyagu hadhalan cid kale ha noqotee. gabadh kastaaba qorshaha cusub ee maanta baratay xirfadda haddii ku dabaqdo guriga ay ka timi waxaana kaga bedesho kuwa ku hooseeya ama meel kale ha ka soo garan xaafadda la joogaan walaalaha noqdeen hadday barto waxaa laga yaabaa adduunyada dhan inay samayso isbedelkaasina uu ka yimaado Mandeeq. waxa weeyaan waxa soo bandhigeen gabdhahani xirfad aad u wanaagsan oo wadanka looga baahnaa ama magaalada looga baahnaa. gabdhihii sameeyay iyo macallimiintii sameeyay iyo maamulkii sameeyay ee waxaan inoo sahlay aad bay maaragtay ay u mahadsan yihiin. ilaahayna ha barakeeyo. iskuulkana waxaan leenahay hore inay socdaan ma rajaynaa. waxaan ka qayb qaadanaa horumarkiisa. horena waan uga qayb qaadanay haddaan nahay maamulka shirkadda Amal banki. waan ka qayb qaadanay hadeerna insha Allah taala mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba wilkom baan leenahay. soo dhawow. gobolka ay tahay xarunta farsamada gacanta ama xirfadaha ee ugu tayada badan ama ugu horeysa ama ugu saameynta badan gobolka Sool. run ahaantii way dadaashay, waxay muujisay juhdi fara badan, waxa ay soo saartay arday fara badan oo haatan ka shaqeeya gobolka, ka shaqeeya gobollo kale oo dalka. waxaa laga dareemay macala wax soo saarka Mandeeq Vocational and Training Center. waxaa laga dareemay wax soo saarkeeda bulshooyin kala duwan. haday reerku marka gabadh fiican oo cuntada si wacan u karin taqaana oo kaale ariga ay joogto waxaa laga yaabaa inaysan burburin oo reerkaasi reer isku faraxsan ay ahaadaan. ilmihii yaraa cunto wanaagsan cuno, odayga cunto wanaagsan cuno, nadaafadda iyo shashaxda iyo make-upka kaale arag. marka halkaas waa qodob keenaya in aan reerka burburin. marka waynu ka wadaagnayo in dumarku ay bartaan arrintaas waxay keenaysaa oo contribute garaynaysaa in reeraheenu ay noo dhisnaadaan oo aysan inaga burin. qodobka labaad waxa weeye dumarka khatarku ah oo la guursadaa weeye. maxaa sababa waxaa jira unbalanced ama imbalanced food preparation baa jira. laakiin haddii balanced food preparation la helo maxaa dhacaya? qofku inuu helo diet food dabeetana uu noqdo always well being ama being health. Teachers, parents, students, gentlemen and ladies, with the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. All praise be to Allah, the Almighty of everything, who causes to give gentlemen, which teach students different qualified skills by excellency, educated teachers who ready to help our population. And Mandeeq One Beauty School. antin waa u jeedaan ardayda ma sha Allah waa ardaydeedii wax soo baray alxamdulillah inaan ku faano way iga mudan yihiin sababtoo tahay macallin kasta wuxuu qof kasta wuxuu